bismillaahir rahmaanir rahiim dhuhur wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararkan idinhayna maanta ku wada ugu waaweyn Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo maanta xariig ka jiray dib u dhis lagu sameeyay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ku burburtay weerar al-shabaab ay ku qaadeen Dawladda Mareykanka oo sheegtay in ciidamada ay dawladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo ay tahay mid siyaasadeed oo aan la aqbali karin ciidamada Soomaaliland iyo ku Puntland oo ku dagaalamay magaalada Laasqoray ee gobolka Sool maxkamada ciidamadana maanta waxa ay xukun kala duwan ku riday rag lagu helay burcadnimo xukuumadda Soomaaliya oo lagu eedeeyay in ay ku fududaatay ka hadalka duqeyntii Mareykanka ka geystay degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe faahfaahinta dheeraad oo ka soo baxay weerar lagu dilay masuuliyiin ka tirsan maamulka Bar Dheere oo Al-Shabaab ay ku qaadeen magaaladaasi munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee booliska galmudug oo maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareen ama joojin la dhixdhigayay yahuudda iyo ururka islaamiga jihaad oo Falastiin ka aasaasan iyo rabshado dad ay ku dhinteen oo ka dhacay caasimadda Hindiya mad gara ku cel warbaliyo waran maxaan kaaga waramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad malee kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba marka la duhur wanaagsan waa talaado 25ka bisha 2aad ee February sanadka 2020 Ahmed Saciid Ahmed ayaa warkeena duhur soo saaray Burhaan Diini Faarax iyo anigu ah Farxiye Xuseen ayaa soo jeedinaya markan u diyaar garowba dhageystayaal warkaasi oo faahfaahsan Aynu ku bilownay waayaha waxaa jiray warar sheegaya in dawladda Soomaaliya ay ciidamo diyaarada ku geysay magaalooyin ku yaala gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Haddaba dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in ciidamada dawladda gobolkaasi ay geystay ay tahay mid laga leeyahay dana siyaasadeed wali banaan la aqbali karin. Wariyaheena Yunus Duran Cali ayaa warkan ino faahfaahinaya. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Mareykanka u qaabilsan golaha amniga ee qaramada midoobay Rodney Hunter ayaa isagoo qudbad ka jeedinaya kulanka golahaasi waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya Mr. Hunter ayaa ugu horeyn ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dawladda federaalka ka wada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya wuxuuna sheegay in talaabadaas ay tahay mid aan la aqbali karin oo wacinaysa dhaqaalaha lagu talagalay amniga ciidamada militaryga dawladda Soomaaliya sida siyaasadeysan lagu daadgureeyay laguna dagaal geliyay gobolka Gedo maahan mid la aqbali karo waxina taasi weeciinaysaa dhaqaalihii lagu heshiiyay lagu talagalay howlgalada amniga gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab ayuu yiri madaxa arrimaha siyaasada Mareykanka u qaabilsan golaha amniga sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ciidamada dawladdu ay ka wadaan degmooyinka gobolka Gedo isla markaana khilaafka kala dhixiyay madaxweynaha Jubbaland Ahmed Maxamed Islaam oo ku dhameeyay wada hadal iyo deganaan ugu dambeyntii Mr. Hunter ayaa carabka ku dhuftay in sanadkan 2020 Soomaaliya uu yahay mid adag isla markaana laga rabo inay wax ka qabato barnaamijka deen cafinta u diyaar garowga doorashooyinka soo socda iyo in amniga amaanka kala wareegan ciidamada Soomaaliya hadalka ka soo yeeray madaxa arrimaha siyaasada Mareykanka u qaabilsan golaha amniga qaramada midoobay ayaa imaanaya iyadoo khilaafka u dhaxeeya Jubbaland iyo dawladda uu sii xoogaysanayo maalinba maalinta ka dambeeyda maalmihii u dambeeyay gobolka Gedo waxa ka dhacay dagaal u dhaxeeya ciidamada kala taabacsan dawladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland Isla wararkaas inta aan ka bixin faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxay weerar lagu dilay masuuliyiin ka tirsan maamulka Bar Dheere oo ay Al-Shabaab ka fuliyeen magaaladaasi Cabdimajiid Abbas Aadan ayaa warkan ino soo diray faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxay dilal qorsheysan oo kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Bar Dheere ee gobolka Gedo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay gudaha u galeen qaybo ka mid ah magaalada Bar Dheere iyagoona guryahooda kala baxay ilaa iyo saddex gudoomiye laameed oo ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka degmadaasi wararka qaar ayaa sheegaya in rag hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab ay markii dambe toogasho ku dileen laba ka mid ah gudoomiyasha halka midka saddexaadna ay gowraceen sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka uu lagu kalsoon yahay magacyada mas'uuliyiinta la dilay ayaa lagu kala sheegay Cabdi Santuur oo ahaa gudoomiyaha laanta Abuulo Kulo iyo Jibriil Maxamed oo isna ahaa gudoomiyihii hore ee laantaasi iyo Carab Jiis oo ahaa gudoomiyaha laanta Dabaqoray ee degmada Bar Dheere mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Bar Dheere oo aan xiriiro kala duwan la sameeyay ayaa inoo suurageliyay weeyse ilaa iyo haddana ma jirto wax faahfaahin dheer ah oo maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kan degmada Bar Dheere ay ka bixiyeen toogashadaasi iyadoona dagaalyahanada Al-Shabaab ee fuliyay adilka ay goobta isaga baxsadeen falka kadib
dhacdadan ayaa sidoo kale waxaa si aada u hadalhaya dadka deegaanka oo cabsi amni ay soo wajahday. Gobolka Gedo oo dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa ka mid ah gobollada ay weli ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerar gaadma ah ku qaada saldhigyada ciidamada iyo kuwa Jubbaland ee gobolkaasi. Cabdulmajid Cabaas, Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo. Ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland ayaa maanta waxay ku dagaalameen magaalada Laasqor ee la yiraahdo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wariyaha Cabdisattar Xaaj Cali hayno faahfaahin warkan. Wararka ka yimaanaya degmada Laasqor ee gobolka Sanaag ayaa ku waramaya in waabarigii hore ee Saaka halkaas dagaal kooban uu ku dhaxmaray ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Soomaaliland. Wararka waxay tilmaamayaan in isku dhacas uu ka dhex bilowday ciidamo ay kala hoggaaminayaan gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland Cali Xuseen Soomaali iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ugu magacaaban Soomaaliland Maxamuud Xamuud. Wararkii ugu dambeeyay ka yimaanaya Laasqor ayaa sheegaya in hal askari uu ku dhintay dagaalkaasi, waxaana la soo sheegayaa in dadka deegaanka uusan wax qasaaraha ka soo gaarin dagaalkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee kala taabacsan Puntland iyo Soomaaliland. Gudoomiyaha ku xigeenka degmada Laasqor ee gobolka Sanaag oo la hadlay idaacadda kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in waabarigii hore ee Saaka dagaal kooban uu ka dhacay degmada Laasqor ee ku taala xeebta gobolka Sanaag. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa inoo sheegay in isku dhacan uu ka dambeeyay kadib markii gudoomiyaha gobolka Sanaag ee dhinaca Puntland loo diiday inuu soo galo degmadaasi isaga oo tilmaamay in hadda uu ka laabtay degmadaasi. Soo baxay garabka dana soo koobka ee Sanaaga barashada oo Soomaaliland barashada kala soo koobka Sanaaga isnaa oo dadkaada aanu yeesan ee soo dhalay sidii ka soo dhalay sidii ay saar saarada dhalay waxa shay waxa saaray oo nin uun baa ku dhintay oo barashada koobka Sanaag oo Soomaaliland ay barashada koobka ee Sanaaga oo soo dhalay waxa isku maxayantay waxa dastuur uu dhisay waxa ka badan dagaalka uu maydhay magaalo soo qalay soo garmeys hadda caadi nabadgelyo weeye barashada koobka ayaa ku tiran ka socday baa noqday Puntland iyo Wili ma jirto cid ka tirsan maamulada Soomaaliland iyo Puntland oo warka soo saaray dagaalkaasi. Dagaalkan kooban ee dhexmaray ciidamada kala taabacsan Puntland iyo Soomaaliland ayaa imaanaya iyadoo hore ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Soomaaliland ay hore dirir ugu dhexmartay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana jira muran dhuleed u dhexeeya maamulada Puntland iyo Soomaaliland oo isku haya cidda sida tooska u maamulaysa gobolada Sool iyo Sanaaga. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa bilo ka hor sheegay in ay wada hadal ku dhameyn doonaan khilaafka Sool iyo Sanaag oo kala dhaxeeya Soomaaliland. Waxaana arintaasi ka hor yimid madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo sheegay in aysan ka gortami doonin gobolada Sool iyo Sanaag. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo tagay xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxa uu xariga ka jiray xaruntaasi oo dib u dayactir lagu sameeyay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiq Warfa ayaa ku soo dhaweeyay xarunta wasaaradda, sidoo kalena waxa ku sugnaa wasiirro xukuumadda ka tirsan iyo safiirada beesha caalamka. Xaruntan maanta dib u dayactirka lagu sameeyay ayaa ku burburtay qarax Al-Shabaab ay xaruntaasi ku qaadeen sanadkii hore, dadkii ku dhintana uu ka mid ahaa wasiir waa wasiir ku xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaana waxay maanta xukunada kala duwan ku riday rag lagu helay dambi ah inay burcad ahaayeen. Wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan ino faahfaahinaya. Maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukuno ku riday rag lagu eedeeyay inay dhac ka geysan jireen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Umar Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame iyo Cabdirisaaq Maxamed Abshir Qayre ayaa loo haystaa inay yihiin koox burcad ah oo dhac ka geysan jiray magaalada Muqdisho, isla markaana dadka ku dhici jiray bistoolad iyagoo isticmaalaya bajaaj. Waxayna dilaan qofkii isku dhajiya agabka ay xilligaasi ka dhacayaan sida taleefoonada iyo kombiyuutarada. Saddexda eedeysan ayaa mid kasta fursad loo siiyay inay ka jawaabaan eedaha ay u soo jeedisay maxkamadda oo horey ay u soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Eedeysanaha koowaad Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Umar Xalane ayaa u sheegay garsoorayaasha in uu bixiyay $2 oo mid ka mid ah labada eedeysana weydiistay, kaasi oo aqoon hore ay ka dhaxaysay balse aysan jirin fal dambiyeed uu kala qayb qaatay labada eedeysana. Cabdikaafi Maxamed Jaamac Warsame oo ah eedeysanaha labaad, sidoo kalena ahaa eedeysanaha isku dayay inuu dilo askari marayay xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, ayaa maxkamadda u sheegay inuu jiro shaqsi kale oo isna ka mid ahaa kooxda burcadda
oo xilligaasi ku jiray howlaha burcadnimada wuxuuna sheegay inuu ku hubaysnaa bistoolad sidoo kale hadda ka horna saliga degmada wadajir loogu xiray burcadnimo eedaysanaha saddexaad Cabdirsaaq Maxamed Abshir ayaa ahaa milkiilaha mootada wuxuuna u dhiibay jiray sida uu qirtay eedaysanaha labaad mana jirin wax kale oo xiriir ah oo ka dhaxeeyay marka laga yimaado inay isfahansinaayeen sida uu sheegay garsoorayaasha gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shoote ayaa ku dhawaaqay xukunka wuxuuna sheegay in Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Umar la siiyay xurriyadiisa hadii uusan jirin dambi kale halka Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidana sidoo kale maxkamadda ayaa ku xukuntay Cabdirisaaq Maxamed Abshir Khayre 5 sano oo xabsi ciidana Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay ku fududaatay ka hadlida duqeyntii Mareykanka ka geystay degmada Jilib ee gobolka Jubada dhexe. Liibaan Nuur Xasan ayaa dhameystiray warkan. Iyadoo dawladda Soomaaliya iyo tan Mareykanka ay xalay war ay soo saareen ku sheegeen in duqeyn ka dhacday dowladka magaalada Jilib ee gobolka Jubada dhexe ay ku dileen xubin ka tirsan Al Shabaab balse markii dambe la sheegay in ninka la dilay uu ahaa maamulaha shirkadda hormuudka faraceeda Jilib ayaa waxa arintaasi ka hadlay senator Axmed Nadiir oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya senatorka oo la soo xiriiray idaacadda kulmiye ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya iyo tan Mareykanka ay ku fududaadeen dilka marxuumkaasi in ay ku sheegaan ruux Shabaab isagoo sheegay in Mareykanka la siiyay warbixin qaldan marar badan ay dhacday arintan oo kale waxaad moodaa in dawladdu ay kashay arrin oo aysan ka fiirsanin inay ka hadasho fudayd ahna inay maareeytay ay ka hadashay waxaan ku tilmaamayaa arintaasi ay dawladda sida ay uga hadashay waxay ahayd arrin oo fudayd ah oo ay ku fududaatay arrintan kale ee Mareykanka ee duqeynta ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed u khidmeynayayna runtii waxaan isleeyahay waxay ahayd bartilmaameed khaldan oo uu Mareykanka ugu geystay shacabka ku dhaqan jubooyinka khaasatan degmada Jilib waxaan isleeyahayna tilmaan khaldan ayay ahayd ninkaas dhibaatada loogu geystay Mareykanka oo Mareykanka ugu geystay taa darteedna marar badan oo badan baanan aan aaminsanahay inay dhacday taasoo kaleeto waxaan qaadanayno oo annagu aan qaadanaynana ma aha in dhammaan yacni shacabka maalin walbaba dhibaato loogu geysto duqeymada oo runtii aan ahayn kuwa inta badan ka turjumaya tilmaamaha runta Senator Axmed Nadiir ayaa sidoo kale sheegay in marar badan ay dhacday in dad rayid ah ay duqeyn ku dilaan ciidamada Mareykanka ee Africom kadibna la sheego in la dilay Shabaab balse ka baarlamaan ahaan aysan ogolaan doonin in qof Soomaaliyeed xaq darro lagu dilo ma ogolaanayno anaga qof muwaadi Soomaaliyeed oo xaqdiisa lagu sameeyo marnaba ma ogolaanayno marar badan oo horeeto ayaa waxaan arkaynay xaqdu fara badan oo shacabka Jubooyinka uga imaanaya Kenya sadaasteen waxaan anagu aan marnaba qaadanaynin in duqeymaha ee bartilmaameedyada nimankaasi nabadgelyada la bartilmaameedsanayo in shacabka Jubooyinka wax lagu gaarsiiyo ma shacabka Soomaaliyeed ee wada joogaan Mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ka yeenan u sheegay in Maxamuud Haaji Salaad oo ahaa maamulaha shirkadda Hormuud ee degmada Jilib laba gantaal lagu dhiftay xilli uu shalay galab ku sugnaa beertiisa oo ku taala dowladka degmada Jilib ee gobolka Jubada dhexe lama oga sababta loo beegsaday marxuumkan mana jirto cid kale oo waxyeelo ka soo gaartay duqeyntaas iminkana aan eegno dhusama reebe munaasabadda xilka kula wareegay taliyaha cusub ee booliska galmudug loo magacaabay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada dhusama reebe oo xarun ah gobolka Galgaduud wariyaheena Maxamed Cabdiwali Tuuxo oo jooga magaaladaas ayaa warka ino soo diray Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo uu ka qayb galay taliye ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Kaniif iyo qaar ka mid ah taliyaashii dhawaan la magacaabay ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamo Reeb ee caasimadda Galmudug xafladda ujeedkeedu waa xilwareejinta taliyaashii hore ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaasha ciidanka kuwa guutooyinka urada qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale toosaraakiil ka socotay ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamo Reeb qaar ka mid ah taliyaasha cusub ee dhawaan la magacaabay oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay isbeddel badan la iman doonaan waxaan rajaynayaa insha Allah taala meeshii uu geeyay inaan ka sii wadi doono waxaan rabaa inaan
ka codsado shacabka caasimada iyo deegaanada la xariira shaqadana loo igmaday inay nagu la shaqeeyaan hadii la yiraahdo annagoo noqon doona nabadoonnada sida booliskaba uu yahay deegaanka sharcigana taabageli doona iyo dowladnimada hadii ilaahay yiraahdo waxaan diyaar u nahay ciddii dhib wadana inaan ka qabanno ummadda dadka wanaagsanna inaan la tashanno si aan shaqo waxaan u wada qabanno hadii alla yiraahdo qofkii wanaag sameeyana inaan abaalmarintiisa aan marinno qofkii ka soo bixi waa in ciqaabteedu maraya haddii ilaahay yiraah waxaan rajaynayaa annagoo midaysan annagoo tiim ah annagoo isku duuban dhammaan maamulkeenna degmada heer degmo ilaa heer gobol dhammaan annagoo isku duuban ciidamada saaxiibadeenna annagoo iskaashanayno inaan aadno hal jiha oo saxa inaan aadno waxaan idiin rajaynayaa insha allahu iftiinka maanta ka baxay galmudug in insha allahu aanu noolayno aan garbo u noqonno khayr badanna ummaddeenna aanu annagii ummaddeenna isdhexgalno ugu dambeyn taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska soomaaliya cismaan maxamed cabdilaahi kaniif ayaa madasha ka hadlay waxaana uu sheegay in taliyaasha looga baahan yahay inay si degdeg ah ugu adeegaan shacabka ku nool deegaanada loo magacaabay isagoona faray inay la wareegeen howlaha shaqo ee maamulka galmudug ayaa ka qaban lahaayeen shaqada meeshii ay keeneen saraakiishii horeto inay adin kale ka sii wadaan wax muuqday iyaga muujiyeen adin kale wax muuqday inay muujisaan baa linka rabaa hadii ilahaydno bedelka iyo saraakiisha iyona wax hadda cusub oo maanta ku ah maahan waa wax maaragta qof walba uu meesha joogo oo uu ku fadhiyo in bedel iyo wax walba imaanayaan kuwa cusub oo la keenana wuu ku imaanayaan kuwa hore joogana wuu ku imaanayaan waa shaqada nidaamka dowligaha sidaas ah maaha wax haddan qof uu keenay oo uu wado ciidanka boliiska galmudug ee jooga waxaa laynka rabaa inaad la shaqaysaan iyo saraakiisha intana joogtaba maamulka cusub ee yimid maxamed cabdiweli tooxow idaacadda kulmiye dhuusamareeb warka duhur ee raadio kulmiye ayaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal markana akhbaaraadkii caalamka inta la xaqiijiyey 7 ruux ayaa ku geeriyootay rabshado ka dhacay caasimada dalka hindiya ee delhi iyadoo dalkaasi uu booqasho ku joogo madaxweynaha mareykanka donald trump rabshadahan oo looga soo horjeedo sharci ay dowladda hindiya horey u soo saartay oo ku saabsan in dhalashada dalkaasi la siiyo dad dalkaasi u dhalan oo aan muslim ahayn meesha ugu daran ay rabshaduhu ka dhaceen waa dhanka waqooyi magaalada caasimada ah dad diidan sharcigan iyo kuwo kasoo horjeeda ayaa gacanta iskula tagay sida warbaahintu sheegtay wariyaal tabinaya dhacdadan ayaa ka mid ah dadka dhaawacmay waxaana warbaahinta qaar laga daawaday wadaadada macbadyada ay hunduudu leedahay oo dadka dhagax tuuraya wararka qaar waxa ay sheegayaan in hal askari iyo 6 ruux oo rayid ah ay rabshadaha maanta dhacay ku dhinteen ugu dambeyntiina dowladda ay hormud u tahay xukuumadda Masar ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya xabad joojin la dhexdhigo dagaalamayaasha ururka Islaamig Jihaad liraado oo ka aasaasan marinka qasay dhulka Falastiiniinta iyo ciidamada Israa'iil kadib dagaal muddo 3 shaqo qaatay oo qasay ka socday Ihsaan Cataaya oo ah madax ka ururka Islaamig Jihaad ayaa warbaahinta u sheegay in dadaalka xabad joojinta ah uu meel wanaagsan hadda marayo xaaladda ayaa maanta degan inkastoo dhanka Israa'iil aan wali wax wara laga soo helin guud ahaan dhegaystayaal warka duur aad kala socoteen raadiyo kulmiye waa inaga intaa